halka uu marayo horumarkii dalkeena horaan u la socday hal aan ka iraahde haday halyeeyadii iyo haweenkiiba haleeleen hawshiye horaa loo yiri hawl waliba waa wada jire halka dollar ugu heeli horumarka dalkeena hooyo ha ibay hawa igu martay hadalkaaga haboon heegan baan u nahay hagaajinta gobolka iyo hor socodkiisa aan hiil iyo hooba heegan u wada nahay inaan hantideena dhamaan u hurna hagaajinta gobolkeena ee hadalkayga dhuuxo halka dollar dhiiba aan horumar gaarnay haliyay ma yara habsami u hoggaanshee hibeeya halka dollar halkaas dollar oo wadankeena wax weyn ka bedeli doona haday ahaan lahayd in isbitaalada lagu dhiso haday ahaan lahayd in jidadka lagu dhiso haday ahaan lahayd in dadka masaakiinta lagu caawiyo marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ummada Soomaaliyeed ka qayb qaadato doona aan sidoo kale waxaan halkaan idin kugu haynaa dhismo ku dhex yaala xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta la dhismahaas oo maanta xariga laga jaray ayaan halkaan idin kugu haynaa ayadana oo muqaaladeeda quruxda badan aad halkan ka fiirsan doontaan in xariga jaridaas oo ka qayb galeen masuuliyiin ka tirsan dawladda Koonfur Galbeed waxa halkaas inooga soo tabinaya Siraaj Sheekh Isxaaq oo nooga soo warramay dhinacaas nala fiirsada insha Allah dhinacaas iyo bayda bajnaa waa dhismo ku dhex yaala xarunta madaxtooyada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo maanta ayaa lagu bilaabay dhismo ay fulinayso hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR waxaana qorshuhu yahay in laga hirgeliyo xafiis ay ku shaqeyn doonto wasaaradda dib u dejinta arrimaha jaaliidaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna ku simaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda dib u dejinta iyo xiriirka jaaliidaha dowlad Koonfur Galbeed ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay xarunta maanta dhismaheedu bilaawday agaasimaha wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliidaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Liban Sheekh Shucayb ayaa faahfaahin ka bixiyay qorshaha xaruntan lagu dhisayo iyo muhiimadda ay leedahay in aan dhagax dhigno xaruntii ama xafiiskii wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliidaha oo ay gacan naga siisay dhismaha iyo qarashkaba hay'adda UNHCR muddo dheer iyo wadahadal dheer kadib waxaan isku afgaranay in xafiiskii oo wasaaradda ay ku howlgali lahayd ee hawleed ku socon lahayn inaan maanta dhagax dhigno oo aan dhismaheeda bilowno oo waxaa weeyaan wasaaradda oon u shaqeysa qaxootiyada dadka soo laabta aan ritaanka ka soo laabta wadamada dariska ah IDP-yada iyo dadka gabi ahaanba waxay ay isku noqdaan dadka deegaanada kale kasoo kacay oo deegaan u baahan oo la dejinayo wasaaradda hawleed waa intaasi gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna ku simaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo dhagax dhigay dhismaha xarunta ayaa sheegay in wax badan ay ka soo kordhin doonto howlaha ay qaban doonto wasaaradda dib u dejinta iyo xiriirka jaaliidaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iskii xaruntii ay ku shaqeyn lahayd ee wasaaradda dib u dejinta iyo xiriirka jaaliidaha runtii waa horumar iyo guul noo soo hoyatay in maalinba maalinta ka dambeysa maamulka wax ku soo kordhayaan runtii waa dareensan tihiin maamulka oo biidnillaahi alkariim laba maalmood kadib laba sano jirsan doona sanad guuradiisii labaad loo dabaaldegi doona ee maalinka khamiista ah waxaad dareensan tihiin kulligiin aad marqaati aad ka tihiin meeshii wax ka soo bilowdeen marxaladihii la soo maray iyo geediga dheer oo na sugi doona biidnillaahi alkariim marka maalinba maalinta ka dambeysa inay wax soo kordhaan waa wax lagu farxo taasina waxay muujinaysaa dadaalka dheeraadka ay xukuumadda ay muujisay iyo dhammaan shacab weynaha ee reer Koonfur Galbeed marka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha xiriirka jaaliidaha waa nooga mahadinaya waana u hambalyeynayaa wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliidaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ka shaqeysaa arrimaha dib u dejinta dadka ku barakacay gudaha dalka iyo dibadda
waxaa sidoo kale ay ka shaqeysaa kaalinta qurbi joogta ay ka qaadan karaan horumarinta deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. Siraaj Sheysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo. Waxaan filayaa inaad nala daawateen daawadayaal muuqaalkaas quruxda badnaa oo ah qayb ay ku shaqeyn doonto wasaaradda dibudejinta ee jaaliyadaha oo loogu shaqeyn doono ummadda Soomaaliyeed ee degan halkaas. Waad arkaysaan maalin walba waddanka waxbuu ku tilaabsanaya wanaaga qurux iyo maaragtahay meel walba inay ka socdaan dhismo, hadday ahaalayaan dhismo dadka wax loogu qabanayo, hadday ahaalahayaan guryo qurux badan, hadday ahaalayaan jidadka ummaddu isticmaali laheyd. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay wanaagaas quruxda badan uu ka socdo waddankeena. Daawadayaal, haddaan dhinaca waddanka kaliya maaha, dhinaca kale usoo noqono, waxaan halkan ku wareysanay oo noogu timida dhinaca horumarku kaliya ma aha waddanka gudihiisa, dibadduna way la socotaa. Dhinaca dumarku wuu la socdaa kama reebana. Gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada aad iyo aad looga yaqaano, magaceedana la yiraahdo Xafsa Xasan, oo ku magac dheer ku gud Xafsa, dadkana barta sida cuntada loo kariyo, sida la isu qurxiyo, waxyaabo badan ummaddu ka faa'iideysan karto. Iyadoo gabadhaasu ay markaan wareysanayna ay noo sheegtay in 12 bilood waddankeena la beero karo beeraha, waxna ay kasoo bixi karaan. Waxyaabahaas la beero karana ay yihiin waxyaabo la karsan karo oo siyaabo kala duwan loo karsan karo oo loogu manaafacaadi karo ummadda Soomaaliyeed u taraaya waxyaabo badan. Gabadhaas oon wareysi la soo yeeshay ayaa waxay noo qaadaa dhigi doontaa sida quruxda badan ee in la barto wax kariska rag iyo dumar intaba loo baahan yahay ayaan insha allah iyadana muuqaalkeeda idin kusoo gudbi doonaa. Xafsa, marka ugu horeysa su-aasheyda inaan ku weydiin rabo waxay tahay gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada laga yaqaan ayaa tahay markii la iraahdo dhinaca wax cunto karida, waxyaabaha la isku qurxiyo, sida la isu wejiga loo nadiifiyo, jirka bini-aadanka oo dhan, barnaamij aad u ballaaran waaye runtii arintaasi. Ma waxaad iskuul u tagtaya mise waa arin ay nolosha ku barta marka ugu horeysa? Waxyaabaha oo qurxinta waxaa la dhihi karaa nolosha ay bartay maxaa yeelay gabar kasta way jeceshahay inay isqurxiso. Marka waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed maadaama ay isticmaalaan waxyaabo badan oo la isku cadeeyo gabdhaha qaar, arintaasna arin xun ayay lahayd aniga in maaragtay aan ka waaniyo oo aan ka hortagno waxyaabahaas maadaama aysan faa'iido lahayn. Marka taas habkaasaan ku bilaabay cunto kariskana 12 sano ugu dambeysay aan ku shaqeysanayay iskuul aan aaday Minnesota markaan joogay, maasha allah. Waxaad sheegtay inaad iskuul u tagtay sida wax loo kariyo, maxaa kugu dhaliyay in adoo gabar Soomaaliyeed intaad iskuul u tagto cuntada sida loo kariyo iyadoo Soomaaliyeed aaminsan tahay in ay shaqa sidaas haysan ahayn, maxaa kugu dhaliyo kugu kalifay inaad u fikirto iskuul u tagto haddana aad ummadaada Soomaaliyeed uga faa'iideyso? Actually, haddaan Soomaali nahay inaan wax sida loo kariyo aan baranno aad ayay muhiim u tahay. Soomaalida uma arkaan cunto kariska iyo waxyaaba saas muhiim ah, laakiin haddaan Soomaali nahay khaasatan aad ay muhiim noogu tahay. Sababtuna waxay tahay maadaama Soomaaliya maasha allah 12 biloodba aan wax beeran karno oo waxyaabo badan ay nooga baxaan Soomaaliya, nasiib darana ay tahay maaragta inaan la aqoonin waxyaabo badan sida loo isticmaalo ama loo kariyo ama aan naqaano hal nooc. Qof kasta Soomaali inuu barto wax waddankiisa kasoo baxo oo maaragtay different ways siyaabo kala duwan loo sameeyo aad ay muhiim u tahay. Marka aniga waxyaabaha igu dhaliyay in aan bilaabo barnaamijkan wuxuu ahaa, waxaan sameyn jiray barnaamij youthka magaaladeeda degan Kanadaan ka imid, waxaan u sameyn jirnay casharo sida wax cunto kariska Soomaaliga loo barto. Waxaan arkay in dad badan oo danaynaya arintaas markaasaan YouTube-ka bilaabay. YouTube-ka markaan bilaabayna maasha allah 6 milyan oo Soomaaliya ku xiran oo maaragta daawato oo ilaa Soomaaliya waxyaabo Soomaaliya ay ku haystaan aysan aqoonin sida loo kariyo aan usoo gudbiya. Marka maasha allah barnaamij weyn wuxuu noqday aada Soomaalida oo dhan u xiiseyso. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa fikraddaada quruxda badan oo ugu talagashay inaad haddana aad la sii wadaagto ummadda Soomaaliyeed oo dhan kaligaada isku koobin. Markii la yiraahdo isqurxinta, markaan usoo daadigno waxyaabo badan oo aad iyo aad natural u ahaana ka arkaa wasaadidaada oo si natural ah cuntada laga sameeyo, bal waxyaabahaas wax yar hadaan naga fahansii karto sida waxyaabaha maska wajiga lagu qurxiyo, lagu nadiifiyo, oo waxyaaba aad dadku aysan u malayn karin laga sameeyo sida bariiska, wax yar hadaad nooga faahfaahin karta bal arintaas? Waxyaabo badan oo horta waxaa jira maasha allah dabiici ah oo maaragta wadamo badan oo adduun ka mid a ay isku nadiifiyaan jikadaadana laga heli karo. Marka aniga waxyaabaha aan sameeyo markasta gabdhaha waxaan dhihi jiray waxyaabaha jikadiina yaalla isku nadiifiya,
marka ina briskaas oo ka briskaas ka kamida waxa kamida digirta waxa kamida ina oloverada maxaa laha dacar dacartaha waxyaabaha soo dhan wadankeena ay ka baxaan ina si aadan ku nadiifinayso oo haddii aad dukaamada hada tagto maaragta adduunka dukaamada weyn waxyaabaha beauty lagu gado waxyaabo cuntada jikada ku taal laga soo sameeyay marka ان سيدا اد شيختي بو ان ان امه او غفايدينيسو وخ كاريسكا اي اس قرخينتا انتبا ان وخا لغا يابا قف مانتا ودنكيني جوغو انو برنامجكا او فيرسدو او سيراهدو ملها كفكرو اني سان وخيابا اد كاريسو او قروخدا بدن او عنتداس وناغسن او عافيمات كلي ان ودنكيني لغا هيلين ان ما اوغو فافاهي كارتا امه الصومالي ان وخ ودنكيني لغا هيل ايهين وخيابا اد كات وخ عنتودا كسميسو انت بدل اني هرت وحان جعلها ان ان حوق سارو لايك لزانيو كالي باستا وحيابو ماركتي ان يوتيوب كقف كست او كيلي كرو ما اسكو داي وقتي بدن كوما بخيو وحان جعلها وحيابها ماركتي سومالي لاغه هل امدد سومالي جو اي كفايديسن كران ان ان سمي مركزتا بيا ادي ادي ما حسنت ان فيوجر كقرشهاده ما كجيرتا ان اد سومالي انت او نوقتو اد ارينتان قروخدو بدن اد سي لايف او ودنك انت او تاكتو اد ama shaqo abuurisan noqoto ama fikrad ahaan han noqoto oo umadii dhulka joogta si ay kaaga faa'iidaan ma qorshaada ma ku jirtaa inaad wadanka ku noqoto insha Allah qorshayn waa weyn aan maaragtay aan soo wadna oo umada Soomaaliyeed looga faa'iideeyna insha Allah surprise in qonaysa insha Allah surprise ka soo wadaa sugeyna in halkaan waxa iga muuqanaysa waxyaaba in la isku qurxiyo oo dadka ay isku qurxiyaan halka miiskan saaran in wax ma nooga jeey kartaa bal halkaan waxa saaran ina page kiga madama arta qiyaabaha ee natural ah ka hawl dabiiciga ah ka hawlno ina waxa marar badan aan soo galiya oo laga hadlo saliidanti ma hagaajida ka ilaalisa safa herbal products ee website ay leeyeen masha Allah Soomaali badan aad u soo dhaweysay oo hadii website kan waxa way mask oo wajiga lagu dhaqdaa ayagana wax dabiici ah laga sameeyay wajiga lagu dhaqdaa weegi saddex mar maasha Allah aad ay gabdhaha ayadan u soo dhaweeyeen inoo ku nadiifinaysa adoo wax ma aragta la isku cadeeyo ismarinin alxamdulillaah maanta waxaan ku faraxsanahay gabdho badan oo Soomaaliyeed inay ka gudbeen waxyaabo la isku cadeeynaayo ay dhinaca kala fiirinayaan si ma aragtay ay caafimaadkooda guud ahaan uga taxadaraan ay midan waa la marsanaya midan waa mid lagu dhaqanaayo oo saliid ay u egtahay laakiin waxa way face wash way oo face wash way ma sha Allah في environment سي marka ya website leeyeen website kooda in xafsa hadaan waxyaabahan aad sameeyso wax ka weydiiyaan ma adiga sameysatay oo adiga warshadaad leedahay sameeyso mise in warshada kalaad ku xiranto kula sameeyo oo wax ka qaadataa aniga wax product aniga aan leeyahay ma aha laakiin se companyal aan wax ka gadan jiray waaye waxyaabaha aan jeclayna maadaama aan Soomaali u soo gudbiyo markastaba waxay idaan waxa xaqeen laga gataa waxyaabo badan aan soo galiya marka aan soo gelinayna waa arkay muhiimada ay leedahay meesha ay ka heli karaan in aan soo gudbiyo marka website koodan soo gudbiya ina meelaha laga heli karaan u sheega masha Allah aadeena u soo dhaweeyaan aadeena i trust gareeyaan masha Allah I feel honored aad yaa xafsa inaa by the way dad badan ka faa'iiday wixii ay soo qoreen feedbackana facebookayga ka akhrin kartaan oo warqado kumanaan gaaraya gabdhii marsaday wixii ay ka faa'iideen aadi aadan xafsa marka leedahay in wax kariska hadan dib ugu noqdo anoo aad u xiiseynaya in dad badan wax ku soo weydiiyo marka aad cuntada qurux badan aad soo kariso in rag Soomaaliyeed ma ku weydiiyaan sida cuntada loo kariyo mise waa dumar kaliya rag hooyooyinka in iskaabulada gabdhaha kulli yar iyo weyn waxaan leeyahay asxaab kala duwan ya fans kala duwan oo age kasta leh alxamdulillaah marka rag Soomaaliyeed ku jiraan kayano hadas wax ka iska jecelo aqaano hadana waxaan jecelahay markaan meel tago inaan ka faa'iideysto hadaan wax cusub arko inaan dhawaan say isugu dartay soo qofka markasta ma aragtay waxa fiican inaan leedahay inaad open u tahay inaan wax barato maalin kasta inaan wax faa'iideysato marka ya dad badan oo kala age ah ay ugu xiran alxamdulillaah aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay gabar Soomaaliyeed intay ku fikirto inay wax barato hadana ay wadankeeda dadkeeda iyo dadkeeda isoo gudbisay uga faa'iideen aad iyo aad ayaan xafsa kaaga mahadcelinayna sida quruxda badan ee London ugu soo booqatay insha Allah surprise kaadi asheektana waa kula socodoona TV-ga qaranka Soomaaliyeed markaad wadankii tagto insha Allah nala xariir si aan isula socono oo uga faa'iideysano kulligeen wanaagaada iyo sida quruxda badan oo umada Soomaaliyeed diyaar ugu tahay markasta in aad wax soo gudbiso adoo ka faa'iideysanaysa in fursada uu ku sii TV-ga qaranka Soomaaliyeed maxaad umada Soomaaliyeed in kula talin lahayd maxaad dhihi lahayd maxaad u sheegi lahayd in fikrad ahaantaada
إن مرة كواد هرت إن إلهي سبحانه وتعالى ما هذا صنعته إن مرة كلا بعد إن وحنا هاد علنا يا صومال تي في إن وحنا كلا هاد علنا يا عو ولا راه صوماليات ولندن دكان ومشان مركت إيجو عسومي عسومي ده شرفت بدن إن ما شاء الله صومال دواد أد وفي عن إن مرة كأبنان كسور دكتاجرنا يسا أنت سوكو منان وقفا مالنكي وحي سوقرت ومعركت إن إيجا مهد عل سوحيابها أن سمايو أنا إيجا أنا معركت ولا ألطيني مداس يقدر انتاس إن آدم وقفر حسنا هاي وآن آن وقاهاي إن very happy وحاقاك داو ضيال محان فيلا يا إنا نلافي ستين كوك بد حفسة وكشيكيني سيسيد وحلو كاريو يو غايمها إلا رهاي إذو دين عرقو كاري بنين إن إني برتان حاجة سيد وحلو كاريو دو ماركو سيد وكاليتو een si badan aan uga faa'iidi karno waan filayaa inaad aad iyo aad u heshaan daawadayaal waxaan kala halkaan inoo hayaa caawa maamul goboleedka Jubaland ayaa xariga ka jiray xarun kaluumeysiga iyo qeyraadka badda wax loogu qabo doono xaruntaas oo xariga ka jareen masuuliyiin ka tirsan dawladda Jubaland maanta waxa halkaas inooga soo hadlay insha Allah wariyaheena Aadan Kismaayo ونوقع ذلك دونه فرطان كاس يماشاس يوحيابها إيكو سلايسان تاي وأمد الله وشقي دونه إن شاء الله نالا دعوه مسؤولين تاني كاترسان دولد قولات كجبلان أيامان تحرق كجري حرون تاكلو ميسيقى إيا خيرات كبادة تاسو إي مغالة كسمايو كهير قليسي هاي أدى ARC إيادونا تاسي هلوو ترقلي إن بلشادة جبلان إي كفايدستان عبدي آدن وأحمد حاي أدى ARC إيا سيدو كلي أحمد محمد كاهن أو أي كفا إذا سندوران دلن يرادا إيا دادك شاقلا آن تاهي أي كوهي ستوديقان دا جبلان أي شاقاي ساكا ورغبتان بشاقادان وقت بان بان سوودني شاقا آدوين بيهيد وحامال قليي SSF إيا UNHCR أيا مال قليي أيا نو سورتي قليي إنان شاقادان قبانو أيا نو سورتي قليي إنان قلب كان آد عرفتان ولو ترى قال إني كفاية إستان كلو مستر ركسماي يرجع جبلان إن أنسو يبينه أو أن مانتا كشقة يسينه أو مانتا لغو ريجيو محل دي هجري دتك رجع جبلان مركب وحن أبلان قاضي دتك إسكاش تاينا لما أنت نسكو يحرنو هوش أس أو شقينه ومدينا حقوق بنا كلون كي أمبرنو إن جمعوا يجيبوا حقوق يعني إن هوش هور أو رغاونه يعني كل بلال ما يهدوا له إلى سيفي عنا ما أنت وحكي قدم بيانا ومشتقين إن هدول إلى ذو بيش أسوى مل أن كود انتفاع إنه أسيدوك اللي وحا قوتك هلاي أحمد حاجة عبدي وكسع ذي وزارة بوستدي إزقارسين تدولة فدرال كالصومالية وحانا أبقى ذي مشروعا دوبن مركا الله السلام إنه رنتي فرصة دانا وحايتا هاي فرصة غالية إنه قوب جوكا هان جوبلان وساكتر هذي وحو قبضنا أما قيبيه كابياش لغالا وحو قبضنا ay hadda hawlgalayaan waxaan uga mahadcelinayna rugta ganacsiga iyo wasaaradda kalluumeysiga arintan inay tahay arin laga marmaan ah oo umada Soomaaliyeed iyo dawladda Jubaland iyo shacabka shaqada jecel ee rabay inay soo saartaan dhirigelin badan bay u tahay tusaale wanaagsan oo aad muujisan ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada dawlad goboleedka Jubaland oo ugu horeeyo Ibrahim Bajun oo ah wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka waxana uu sheegay halka waxaan horyaalo aad u jeedeen waa qalabka qaboojiyasha iyo baraf dhaliyasha waana qalab qiimo badan ama hanti badan ku baxday marka waxaan laga rabaa hadaan u nahay dad Jubaland gaaran kalmeysta inaan ka faa'iideysano qalabkan oo qiimo badan ku la galiyo inaan ka faa'iideysano waxaan ka beesan karnaa in waagi hore danyarta kalmeysada waxay ku cabaadi jireen kalunka deeso saara meel ay galiya ay geeyaan haysan qof suuqan u haysan waxaan maleenaa in kan laga soo horjeedo laba qaybood qayb waa qaboojiye qaybna waa qalajiye qaybta kale laga soo horjeedana qaybna waa baraf dhaliye qaybna waa qaboojiye horta waa munaasabad aad u qiimo badan weeye runtiina wax weyn ku soo kordhin doonto munaasabadan maanta aan furtaankeena ka qayb galayna waa mashruuc wax weyn ku soo kordhin doona horumarinta horumarka ka jira Jubaland aadan maxamed salaad raadiyo televishanka qaranka magalada Kismaayo waxa ay gaabdayaan waxaan filayaa inaad muqaalkaas aad uga bogateen quruxda badan oo looga hadlayo ama lagu xarig lagu dhagax dhigay warshadaas lagu
dib u habay doona kaluumaadka iyo qeyraadka badda wadankeenu ah wadan aad iyo aad caan ugu ah kaluumeysiga hadii aanu sameysano warshado iyo aan ku sameysano oo uga faa'iideyno umadeena Soomaaliyeed waxaan filayaa inaan ka kaaftoomi doono oo aan u baahneyn gacan islaameed oo isku filanaha anaga haddii walaha uu dalho idmo aan qof walba Soomaaliyeena mas'uuliyadeeda ayaa saaran oo wadankii inuu ka qayb qaato qurxintiisa iyo wanaagiisa waad arkaysan daawadayaal maalin walba waxaan idin soo gudbinaa oo idin la wadaagnaa wanaaga iyo horumarka iyo hididiilada iyo nabadda iyo horusocodka wadankeena ka socda annagoo mar walba isku day doona insha Allah inaan idin la wadaagno idin soo bandhigno haddana TV-ga qaranka Soomaaliyeed wanaaga ka socda wadankii iyo dibaddaba intaba horumarka ay gaarayaan dadka Soomaaliyeed haday ahaalahayeen shaqsi haday ahaalahayeen dawladda haday ahaalahayeen dadka caadiga aan maalin kasta diyaar idinahay inaan idin soo gudbino daawadayaal barnaamijkeena oo maanta idin la socodsiinaya aniga oo ah Maryan Axmed Gowle dhinaca farsamada oo aniga yaadinka inoo dhexeeyay Yuusuf Garabey iyo Maxamed Yare isku dabaridkii xanaan shidane intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmayno annagoo isku duuban SNTV qaybtiisa magaalada London waxaan idin leenahay sidaas iyo Soomaalinimo cadaalad iyo sinaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dowladiyo shicibe dumar iyo rag dowladiyo shicibe dumar iyo rag Soomaali way isku duubanto dan loo dadaalaya Soomaali way isku duubanto dan loo dadaalaya diidayo shaqada loo daareeray daawanayo diidayo shaqada loo daareeray daawanayo wadalkaagii doqonyoho wadadkaagii dabaalyoho wadalkaagii doqonyoho wadadkaagii dabaalyoho wadignine wadignine istareelo dadka soo raac wadignine wadignine wadignine